ururka samafalka ee Anfac Foundation ayaa maanta deeq raashin ah ugu qaybiyay magaalada Tani Borama 60 qoys oo isugu jira qoysas agooma iyo hooyooyin iyo kuuliyaga shaqeeya iyo xogsitada kaariyolayaasha magaalada Tani Borama. Deeqdani ay ururka Anfac Foundation u qaybiyeen qoysaskaasi danyarta ayaa waxay ka timiday walaalo muxsiniin ah oo Soomaaliyeed oo dalka dibadiisa ku dhaqan, kuwaas oo ka damqaday qoysaskaasi oo dhowaan Tani warbixintooda warbaahinta ku baahinay. Dabcan waxa xusid mudan in lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, isla markaasna bilowgeedii tahay, balse Anfac Foundation ayaa deeqdani waxay u tahay mid ugu horreysay, isla markaasna ay sii wadi doonaan. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha ururka samafalka ee Anfac Foundation oo ugu horreyso gudoomiye Hinde Catoosh Aare, waxaanay ka warbixiyeen. bismillaahi raxmaan raxiim, anigoo ku hadlaya afka magaca ururka samafalka Anfac Foundation, waxaan maanta isugu nimidnay inaan u qaybino 60 qoys oo ka tirsan dumarkii kuuliga ahaa iyo odayaashii kaariyolayaashii ee xamaalintii hore baaqaydii kusoo dirnay iyo islaamihii cawska. 60 qoys oo kamid ayaan raashin u helay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan leenahay 60 ka qoys uma aha kuma filla, laakiin waxa weeyaan waa intii iminka ahaan gacantayada soo gashay eenu hayna maanta, laakiin tirada aan hayno ee iminka la iskareysan intaa way ka badan yihiin. Baahida buur ma taalaana, intaa way ka badan tahay, laakiin waa intii maantaan haynay ayaanu intaasi ka gaarsiinay. Waxaan leenahay dadkii soo diray dhammaantood meeshay ka soo direenba Ilaahay miisaanka xasanaadkaadi ku daro, iyagana waxaan leenahay Ilaahay dhadhamasha shalaa uga dhigo. waxaa si khaas ugu mahadnaqayaa walaashay ubax barwaaqo oo iyadu la-aanteed aanay hawshaasi qabsoonteen, oo iyadu dal iyo dibadba meel kasta lacagtaasi ka soo ururisay, iyo Aamine Cabdillaahi Cawaale, Ruqiya Muuse, Ruqiya Cabdi Muuse, dhammaantoodba waxaan leeyahay hablaha sida wanaagsan noola shaqeeyay. Waa dadkiini waxaad u naxdeen, aad u naxariisateen, aad u soo shaqeyseen, raashinkii horena si fiican baad noogala shaqeyseen, oo idinka fadligiina Ilaahay fadligiisa ka sugo idinka sabab u ah keenay. haddana kaa maanta imika la joogo idinkaa sababteeda leh, dibna waxa idinka sugannaa intaa iyinka badan. jasaakallah khayr baad idin leenahay walaalay, Ilaahay miisaanka xasanaadkaadi ku daray. halkan aan joognaa ee lagu qaybinayay raashinka dadka danyarta ee nugeelkii degmada Borama aan odhan karo, oo isugu jira agoon iyo dadka xoogsatada ehe muruqmaalka aheenan, haddana aan haysanin de wax iyaga afkooda dhaafsiisaneen. waxay reerihii ay ku quudiyaan ay aada u adag tahay runtii, aada kuulile nooc walba leh ee halkan lagu siinayo 60 qoys. waxaan halkan uga mahadnaqa Ilaahay ka sokow ururka Anfac Foundation, dhammaan tiimka hablaya inamo ee goor walbaba iska xil saara dadkay waajib ku tahay in wax lala qabto, dadka kalena gaadhsiiya. intii la soo baxdayna waxaan leeyahay jasaakum allahu khayran jasaa, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinkama habaabiyo. ummadana kalena waxaan leeyahay ku dhiirada, oo dad nool weli qulubtooda nooshahay baa jirta oo dadka u shaqaynaya, dee wuxuusoo hura walaalihiina dhibaataysan. waa bir rabadaan waxa lagu jiraayay, dee Ilaahay unbana xaaladiiyo baahida ogoo dadka baahida ka saara. laakiin markaynu dhulka iskaga naxnaa, Ilaahayna samada inooga naxariisan ee naxariistii inaanay loobin baan leenahay. waa leeyahay magaca ururka Anfac Foundation, dhammaan waxaa halkan lagu qaybinayaa maanta raashinka kooban 60 qoys. dhammaan dadkii soo diray ku soo tabarucayna waxaan u leenahay jasaakallah khayr. hawshuna dee weli imkunbayba khayrkiiba bilaabmay oo bishii Ramadaan aynu gudagalay, dee farikuma qodnaan u leenahay qof kasta oo dadkaa wax u soo tarayaaba, dee haw soo taraan u leenahay. maanta waxaa farxad noo ah dadkii aanu horey uga soo baahinay kilibkii hore daawateen in maanta ayna soo gaadhay, oo inaga soo gaadhay walaalo muxsiniina baaqii ka soo jawaabay. marka waxaan leenahay Ilaahayna makhraati waa, Ilaahayna waa idin arkaa, anaguna makhraati baanu idiin nahay. wixiini maanta wuxuu ku baxay meel aad arkaysaan, waxaan leenahay intaa iyo in ka badan buu aanu idinka fadhinaaya insha allah soo kordhiya. annagana waxaad nagu ogaataan dadaalka insha allah inaanu sidaa iyo si ka badan u qaybinno, annagoo ka qayb qaadanayna inaan wax yar un ka gaadhno baahida taalo gobolka, dadka baahan ee bishii Ramadaan ee barakaysnayna lagu jiro. waxaan maanta gaarsiinay deeq 60 qoys oo desaay gudoomiyuhu u faahfaahisay dadka danyarta gobolka iskugu jira. ilaahay baa mahad iska le, baan leenahay intii soo bixisay iyo inta qaybinaysaba jasaakallah khayr. sidoo kale iyaguna waxaa si dareen taabad leh oo farxadi ka muuqato uga mahadceliyay deeqdan lasoo gaarsiiyey qoysaskii iyagu maanta lagu caawiyey caasimada Borama. khayr
الله سيه عدو من الله كجب دوق بنان الله وادي دعو رادي يعيس عيس كان الله كح آمين آمين الله إني جالي طاب الله يا وحنا صادر أقوان تبحثيين وندعين عبد الخنا إلى إله كان بدقل صدق القرآن كريم كان أنقص على عمل هذا شيء دريك هو سري وخير ويا وبربار وحويا بربار تهدل دا وحنا صادر تنا خير الله سيان له أقوان نما ينقصي الله خير سيان له هل كي كسر سعران بدل خير قبل الله ودران له بيش بيش إذا الله نقدر سيان له فان فان يفرح الله نقدر سيان له وكهوي والعيد مع نقطة ما هذا عني سبعين أزوجة زين بيجا وأنا ما هاد إلى عيب عن ذا ذا في عم بنزل سيد عم أزوجة زين وأنا نقول ما هذا أنفع فورديشن خير الله سيو وأنا دعينا راشن كي وأنا هينا daaqdi aan soo gaarsiisay weyna soo gaarsiyeen in daa allah khayr siyay iyo inmadeeni weyna la joogan de aad iyo aad baan idin ku ducaynaynaa allah ilaahay wafii waqti fiican baan nagu soo beegteen rabadaankii galay anaguna iska baahanahay shaqadiina aan weynay wixii fayras loodan jiray laga wada xirooday shaqooyinkiina aan weynay oo wallahi billahi cidhiidhi naftu nagaga jirto ilaahay baa deeqda bixiyay waxan baa la cunay laakiin iska yar nimcaysanahay baad nagu kulantay ducadu waa in la kulantay horta waxa weeyaan waa mahad ilaahay maanta marka deeqda waxa noo soo dirtay anfa foundation waan mahad celinaynaa intii noo soo dirtay iyo inta nasiisayba